soo dhawaada saaxiibayaal maantana waxaan soo gudbin doonaa wiil yar oo ku nool tuulo iyo hooyadii qise dhex martay markasta waxaan u taaganahay soo gudbinta waxyaabaha wanaagsan saaxiibayaalow haddii aad nagu cusub tahay nagu soo beer nagu dhiirigeli sharta like-ta waxaa jiray hooyo iyo wiil yar oo ku noolaa tuulo wiilka waxa uu mar walba ka caban jiray xaaladda adag ee uu ku noolaa waxa uu aaminsanaa in noloshu ay ku leedahay dhibaatooyin aan dhammaanaynin markasta wuxuu soo jeedin jiray inuu ka baxo tuulada isla markaana uu u guuro meel kale oo ka wanaagsan hooyadii waxay ahayd qof degan oo caqli badan waxayna ku tiri wiilkeedii waxaa jiri doona dhibaatooyin iyo caqabado badan nolosha laakiin waxa ugu muhiimsan waa inaad ku noolaan kartid sidii qof faraxsan adigoo raadinaya fursado wanaagsan ee ka jira nolosha haddii aad si fiican u fikirtid waxaad ogaan doontaa in dhibaatadu keliya ay tahay caado laakiin farxaddu waxay noqon kartaa mid adiga aad dooran karto wiilkii ayaa hooyadii si taxaddar leh uga dhigaystay waxaana uu go'aansaday inuu ku dadaalo sidii ugu noolaan lahaa noloshiisa si wanaagsan asigoo aqbalay dhibaatooyinka laakiin ka fiirsanaya farxadda iyo guusha markii uu wax badan ka bartay wiilkii waxa uu ogaaday in dhammaadka dhibaatada uu mar walba ka heli doono fursad cusub waxa uu noqday qof guulaysta oo adkaysta caqabadaha asigoo u fiirsanaya talada hooyadii hooyooyinka waa dadka ugu naxariista badan uguna jecel ubadkooda markastana ku dhiirigeliya waxyaabaha aad farxadda geliya hooyadu waxay u taagan tahay markasta dhiirigelinta carruurteeda ayada oo markaasi ka joodinaysa dhibaatooyinka soo wajihi karo mid kale saaxiibayaalow haddii aan nahay dhalinyar aad baan ugu nugulnahay caqabadaha markasta waxaana soo wajaha caqabado aad noo niijibin kara maadaama aan nahay dad safar iyo weli hadaf weyn nolosha kale marka aad ku jirtid dhalinyarnimo waxaad wajahaysaa caqabado fara badan balse hase yeeshee isku day inaad nolosha mar uu ka gaarto guulo badan haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka saaxiibkeeyow aad baad u mahadsan tahay ha hilmaamin inaadna siiso muuqaalka xaqiisa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu